madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa magaalada kambala ee dalka uganda kaga qeybgalaya shir looga hadlayo ammaanka iyo dhimista ciidamada amisom ee ka howlgala soomaaliya wariyaheena dalka uganda cabdinaasir axmed xuseen daacad ayaa warkan halkaas kasoo diray socdaalka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ee dalka yuganda ayaa salka ku haya kaqaybgalka shir muhiim oo looga hadlay amniga soomaaliya kaasi oo socday saddexdii maalin ee u dambeeyey shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan soomaaliya xubnaha joogtada ee golaha amaanka ee qaramada midoobay madax ka socota beesha caalamka midowda yurub iyo sidoo kale midowda afrika ayaa diradda lagu saarayaa iskaashiga dagaalka al-shabaab tayeynta ciidanka soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeyneed ee ka dhexaysa ciidanka qalabka sida ee soomaaliya iyo sidoo kale ku aamiso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya maxamed sheekh cabdiraxmaan oo soomaaliya uga qeyb galay wejigii hore ee shirka ayaa si kooban uga waramay muhiimada kulankan horta shirkan waxaa isugu yimid dowladaha ciidamada ay ka joogaan soomaaliya wuxuu socday sadex maalmood oo maanta da taay madawen haduuna soo gaaray berita ayaa la gebgebendoonaa waxyaabaha ugu muhiimsanoo laga hadlay waxaa kamid ah siyaasada guud oo ciidamada dowladahaasi halkaasi ay ka joogaan iyo sidii dowladda soomaaliya ama ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ama ciidamada qalibka sidaa ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga gabagabada shirka oo maanta ayaa wax isku arki doono madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan somaaliya am